kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda waddaniga ee Shado laguna qabtay hotel Sanaag ee magaalada Ceeri Gaabo ayna ka soo qayb galeen madaxda laamaha dawladda ee heer gobol hay'adaha waddaniga qaarkood ururada bulshada rayidka iyo halweyno ka kala socday hay'adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa waxaa laga hadlay furitaanka maalmaha caafimaadka carruurta oo ku beegan 19 bisha February waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Axmed Maxamed Jaamac maanta waxaa inoo bilaabmaya haddii la yidhaaho waa tallaalkii la tallaaliyey lixda cudur laga tallaaliyey gaar ahaan carruurta shanta ka yar iyo dumarka 14-15 qiyaastii marka ay guri yeelan doonaan ilaa inta ay ka gaadhayaan 15 marka haddaynu dakhal lehnay carruurteena haddaynu ka lehnay dalta ka lehnay hableheenna umuraya ee aynu tetrada uga baqayno inay gariiraan oo qombabaan oo halkaa ku dhintaan walaalayaal carruurteennu aynu gaarsiinno idinkana idinku xulantahay shaqada ugu weyn taa gaarsiinta sarkaal ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cali oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa yidhi hadal dheereen maayo oo Dr. Axmed baa dhameeyey fariintii loo baahnaa hase yeeshee waxa muhiima uun maanta horta in durbaanka uu nagu dhufto xogayaha gobolku inuu inoo furmaayo muxuu ahaay barnaamijkii daryeelka caafimaadka carruurta iyo haweenka ama hooyooyinka waxa dadku waxay u baahan yihiin moralku waxa weeye qof la eegto oo lagu daydo idinkaa indhihiya idinkaa dhegihiya idinkaa carowgiya malaa carog baynu u baahnay loogu dhufto marka muxuu ahaay miyadar jawaabti la isku baaqan jiray wixii dhibaatooyin dadka goobaha muxuu ahaay kala soo dirsaa reerka soo bixi waaya hooyada ilmaheeda keeni weyda goobta adeega waxaa loo baahanyay in ka gargaartaa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Xuseen oo ah wakiil ka socday hay'adda UNICEF sida aynu wada ogsoonahay barnaamijka ololaha caafimaadka carruurtu waa olole ay hirgeliso ay qabanqaabiso wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland lixdii bilood ba hal mar baa la qabtaa ama sanadkii laba jeer dhammaan Soomaaliland oo dhan ujeeddada ugu weyn ee ololahan tallaalka ee caafimaadka carruurta waxa weeye in laga hortago cudurrada dilaaga ah ku dhaca carruurta 5 sano ka yar iyo weliba tallaalka ka hortaga tetanada oo la siiyo dumarka dhaqangalka ah ama ku jira xilliga taranka marka innaka waxa laynooga baahan yahay in aynu ka faa'iidaysano isagoo weliba chaniskuna uu yahay in guryaheenni laynoogu keenay isagoo lacag la'aana ugu dambayn xoghayaha gobolka Sanaag aana kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Jaamac Faaraxa oo halkaa ka hadlayey ayaa yidhi anigu halka waxaan idinku dhawaaqayaa oo idinku sheegayaa berri oo laga bilaabo bisha February ay tahay 19 in la bilaabi doono adeega guud ee gobolka Sanaag howlaha carruurta iyo haweenka ee caafimaadka hawshaas waa howl aad u ballaaran waxaan ku wargelinayaa ciidanka nabadgelyada dowladaha hoose ee degmooyinka gobolka Sanaag inay gacan buuxda iyo soo dhoweyn la shaqeyn ugu fududeeyaan dadka wada adeega guud ee caafimaadka carruurta iyo dhallaanka aad boo salaama tihiin hawshuna waa inoo bilaabmaysaa dadweynuhuna sidaa hawla socdaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdullaahi xuseen darwiish telefishinka caalamiga royal tv ceeri gaabo